Maalilan ee Solja ayaa ka hadlay xariga lagu la kacay wariye Cabdi Maalik Muuse Cooldoon oo ciidamada amaanka ee Soomaaliland ay xabsi u taxabeen war amurta ku saabsan waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Xasan Maalid Didar iyadoo ciidamada amaanku ay goor dhaweyd xabsiga u taxabeen wariye Cabdi Maalik Muuse Cooldoon oo ka mid ah wariyayaasha ka hawlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxana wariye Cooldoon laga qabtay gagada diyaaradaha ee Ciigaal isagoo ka soo laabtay magaalada Muqdisho halkaasii oo uu ku sugnaa tan iyo markii ay dhacaysay doorashada lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxana sidaasi u xaqiijiyay telefishanka gudoomiyaha ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo sheegay ilaa hadda aan wax faahfaahin dheeraad ka haynin sababta rasmiga ah ee lagu xidhay wariye Cabdi Maalik Muuse Cooldoon xariga Cabdi Maalik runtii mar dhawid baan maqlay markii la xidhay dabadeed ayuu warkaasi soo gaaray aan u xidhay ninkaasi ilaa haddana sababta lagu xidhay wax faahfaahin kama aanu mas'uuliyiinta booliska oo isku dayay inaan arto wax ku wadiyay lahad uu leeyahay suurta gelin laakiin waan ogaan doonaa haddii la helaa sababaha loo xidhay gudoomiye Xuuto waxa uu sheegay in Cabdi Maalik Muuse Cooldoon oo kaliyihi aan u tagin magaalada Muqdisho balse ay jiraan wariyayaal siyaasiyiin badan oo ku sugan magaalada Muqdisho isla markaasina ka qayb galay doorashada ka dhacday Soomaaliya isagoo kaliya tamaha runtii dadka dee Soomaaliya iyo doorashadii Soomaaliya ka dhacday runtii tagay wariyaal badan baa tagay oo Soomaaliland ka tagay dad kale oo siyaasiyiinna way tageen runtii dee daneeyay inay dee systemka ama nidaamka cusub ee laga ka dhismay xamar runtii ay ka qayb galaan maadaama doorasho ay jirtay saad la socotaan runtii dad magaca Soomaaliland sheegta ayaa ka tartamay oo xilal ka qabto mas'uuliyiinka waliba golayaasha waaweyna ee runtii ku soo baxay iminka marka saxaafadda dee waxay ka mid tahay in dadka halkaa tagay ee hiiraacay runtii sabab ay u tageen aan la garanaynin iyagoo qaran Soomaaliland oo jira oo dhisan runtii ay halkan ku haystaan ammaana horumar ilaa hadda ku socda marka waxaan u arkaa un dee dadka halkaa tagay ama wariyaalaha ahaadaan ama dad kale mas'uuliyiin ahaadaan ama dad xilal u doonta ama dad shaqo u doonta ahaadaan in ay yihiin dad aan ku qanacsanayn wuxuu Ilaahay siiyay oo ah ammaanka iyo nimcada maanta dadka ay u tagay runtii haddii la barbar dhigo Soomaaliland runtii ay in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed degani ay odhan lahaayeen yaa idin geeyay ama yaa idin rara Hargeysa ama gobollada Soomaaliland oo dhan markaan waxaan arkaa dad qaldan oo runtii wixii lagu heshiiyay wixii dalkan la soo mareeba runtii baalmaray Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu xukuumadda Soomaaliland ku eedeeyay in ay dabarka ka furtay isku socodka Soomaaliland iyo Soomaaliya waxana uu arintaasi ku sababeeyay markii la bilaabay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxana uu sheegay in dhawaan ay xukuumadda Soomaaliland soo dhaweysay wariyayaal ka soo laabtay magaalada Muqdisho kuwaasi oo wareystay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waa siduu hadalka u dhigay sida aad la socoto xukuumadda Soomaaliland go'aankeedu wuxuu ahaa in dadka Soomaaliya taga ama arrimaha siyaasadda ka qayb gala ama si kalaba u taga runtii in ay ahayd dambi laakiin intii wada hadalladu furmay runtii waxaad moodaa in arrintaasi dabarka ay goostay oo ay dadkii runtii wada qaldan ay u fahmeen ama wada qaldan ay qaadeen taasna ay sahashay go'aankii xukuumadda runtii isku socodka ay ku furtay iyo in ganacsiga runtii laga wada shaqeeyo dhuumashooyin fara badan oo ku khuseeya dee go'aankii dabacsanaa ee xukuumadda runtii baa ooda ka qaaday oo furay wada ah in maanta dadkii dee ay xamar tagaan marka runtii waxaan u arkaa Cabdi Maalik oo keliya tamaha wariyaal badan oo ka mid a Soomaaliland baa tagay xamar dowladda Soomaaliland way soo dhaweysay waxa ugu dambeeyey sidii aad og tahay warbaahinta axsaabta Soomaaliland maanta eedaha isku marineen oo ha wareysiya laga soo qaaday mas-uuliyiinta Soomaaliya wariyaashii ka soo qaaday runtii waxay ahaayeen dee kuwa reer Soomaaliland oo halkaas tegay xukuumaddu way soo dhaweysay way saaciday Hargeysay joogaan haddana xamar bay joogaan mar iyo laba iyo saddex maah annagu Soljahan xukuumadda oonu kala hadlay dhowr jeer in ay arrintaas dabada furanee iyadu sababtay runtii ay wax ka qabato laakiin anugu waxaan arkaa qaladka ugu weyn in ay xukuumaddu u sahashay Cabdiweli iyo qeyrkiiba haddii aanay xukuumaddu tallaabo ka qaadin anuu waxaan u arkaa Cabdi Maalik oo keliya oo la xiray inaanay xal ahayn Xasan Maalidar.